ee muddada 15 bilood u dhaxaysay xukuumadda uu hogaaminayo Abiy Axmed iyo xulafooyin isbahaystay oo ka soo horjeeda dowladda ay ka mid yihiin jabhadda TPLF ee ka dagaalanta gobolka Tigray iyo jabhadda Oola oo muddo aad u dheer u soo dagaalamaysay inay ka madax bannaanato dalka Itoobiya. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa TPLF maxay ka tidhi colaadda sokeeye ee dalka. Waa kuma Jawaar Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan dalka Itoobiya? Waa kuma Jawaar Maxamed oo ka mid ah maxaabiistii xalay laga sii daayay xabsiga dalka Itoobiya oo dowladdu ku tilmaantay inay cafiday? Haddaba ciidamada dalka Itoobiya ayaa muddo sannad ah kula jiray mucaaradka dowladda kaga soo horjeeda ee isu xulafaystay inay xilka ka tuuraan Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya ayaa sii daysay siyaasiyiin caan ah oo mucaarada xilli dalka Itoobiya laga xusay ciidda Masiixiga Ortodokska ee Krismas, wariye caan ah islamarkaana ah siyaasi Iskender Nega oo muddo ka badan 18 bilood xidhnaa ayaa ah dadka la sii daayay. Waxaa xabsiga la dhigay bishii Juun sanadkii 2020 kadib markii rabshado ka bilowdeen caasimadda Addis Ababa iyo gobolka ugu weyn dalkaasi Oromiya, kadib dilkii heesaaga caanka ahaa ee Ajaalo Hundasa. Rabshadaha ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 200 oo qof. Siyaasiyiinta kale ee caanka ahaa la sii daayay waxaa ka mid ah Jawaar Siraaj Maxamed iyo Baqala Garba. Qoraal uu soo dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed mareegaha uu ku leeyahay Facebook iyo Twitter wuxuu ku sheegay inay dowladdu ka shaqayn doonto soo afjaridda colaadda iyadoo maraysa hannaan nabadeed iyo mid siyaasadeed. Waxaa jira baaqyo caalami ah oo soo laalaabtay kuwaasoo lagu doonayo in lagu xalliyo dagaalka sokeeye ee dhiiggu ku daatay ee ka dhacay gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaalla ee Tigray. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka muuqda jileec marka loo eego sida uu maamulkiisu aalaaba wacad ugu mari jiray inuu cagta marin doono mucaaradka. Abiy Axmed ayaa sheegay inay dowladdiisu arrintan u sameynayso iyadoo doonaysa in la gaadho dib u heshiisiin qaran sarena loo qaado midnimada. Ciidamada dowladda ayaa mucaaradka la dagaalamay muddo sannad ah kadib dagaal ka dhacay waqooyiga dalkaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof. Saraakiil sarsare oo caan oo ka tirsan TPLF ayaa ka mid ah dadka cafinta loo fidiyey. Cafintan kadiska ah ayaa imaanaysa kadib dagaal socday muddo 15 bilood ah kaasoo ciidamada dowladda ay dib ugu qabsadeen dhowr magaalo ay mucaaradku horay u haysteen. Dowladdu markii ay ku dhawaaqaysay cafintan ayaa waxaa waaxda warfaafinta ee dowladda waxay qoraal ku sheegtay in furaha midnimada waarta uu yahay wada xaajood Itoobiyana ay nafta u huri doonto si tan loo gaadho. Oo ay ula jeedaan wada xaajood qaran ayaa midnimo lagu gaadhi karaa. Ujeeddadu waa in waddada loo xaadho, in hab nabad ah xal waara looga gaadho dhibaatooyinka Itoobiya, gaar ahaana iyadoo ujeeddadu tahay in guul laga gaadho wada xaajood loo dhan yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Balse qoraalka laguma xusin in wada xaajoodee dheeraad ah lala gelayo kooxda TPLF oo bishii lasoo dhaafay sheegtay inay diyaar u yihiin wada hadal haddii ay dowladdu sii deyneyso maxaabiista siyaasadeed ayna soo afjareyso go'doominta muddada 7 bilood ah saaran Tigray, taas oo sababtay inaan cunno iyo daawo la gaarsiin gobolka. Sida laga soo cigtay warbaahinta dowladda, siyaasiyiinta caanka ee TPLF ka tirsan la sii daaya waxaa ka mid ah Sabhaad Naga oo aasaasayaasha kooxda ka tirsan iyo Abaay Waldhe oo ah madaxweynihii hore ee gobolka Tigray. Siyaasiyiin kale oo caana oo ka soo jeeda qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale la sii daayay. Abiy Axmed, ilowgama guuleysan dagaalka Tigray, ayuu in badan ku soo celceliyey madambiyo dagaal ayaa ka dhacay gobolka Tigray. Afintan kadiska ayaa ku soo aadaysa xilli uu dalkaasi booqasho ku tagay ergiga gaarka ah ee dalka Maraykanka Jeffrey Feltima oo labada dhinac ku cadaadinayay inay yeeshaan wada hadallo lagu soo afjarayo dagaalka sokeeye ee muddada sannadka iyo dheeraadka ka socda dalka Itoobiya. Feltiman oo horaantii toddobaadkan ku dhawaaqay inuu xilka bannayn doono dhammaadka bishan ayaa Khamiistii saraakiil ka socda dowladda wada hadallo ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyagoo 300 oo kiilomitir oo u dhiganta 186 mayl u jirsaday caasimadda Addis Ababa
ayaa kooxda TPLF waxaa lagu qasbay inay dib u gurtaan kadib markii ay dagaal rogaal celis oo uu hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay sameeyeen ciidamada dawladdu. Dagaalka Tigray ayaa qaraxay bishii Noofeembar 2020 kadib markii Abiy uu amray inuu dagaalka military lagu qaado ciidamada gobolka Tigray. Wuxuu sheegay in looga jawaabayo weerar kooxda TPLF ay ku qaadeen saldhig military oo ciidamada federaalku ku leeyihiin gobolka. Dhinaca kale, su'aasha isweydiinta mudan dadkuna ay aad u hadalhayaan waxaa ka mid ah waa kuma Jawaar Maxamed oo ka mid ah ragga ugu caansan uguna saameynta badan dalka Itoobiya. Jawaar Siraaj Maxamed waxa uu sanadkii 1986 ku dhashay magaalada Dhamuuqa ee gobolka Arsi ee dalka Itoobiya. Aabihii wuxuu ahaa nin Oromo hoosta diinta Islaamka, halka hooyadiina ay aaminsaneyd madhhabta Qibdiyiinta oo dalka Itoobiya looga yaqaano Kulama. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shaqsiga ugu saameynta badan Itoobiyada casriga ah ee haatan jirta. Jawaar Maxamed waxa uu waxbarashadiisa dugsiga hoose ku soo qaatay iskuul ay maamulaan madhabta Katoolika oo ku yaala magaalada Asala, waxaana sidoo kale waxbarashada dugsiga sare uu ku soo qaatay iskoolka Adama sanadkii 2003, xilligaasoo deeq waxbarasho ka helay jaamacad ku taala dalka Singapur. Waxa uu jaamacaddaas ka qalinjabiyey sanadkii 2005. Culumta siyaasadda ayuu markii dambe ka bartay jaamacadda Stanford oo waxa uu ka qaatay shahaadada koowaad, waxaana uu ka qalinjabiyey sanadkii 2009. Sidoo kale shahaadada labaad ayuu sanadkii 2013 ka qaatay jaamacadda Columbia ee dalka Mareykanka oo uu ka bartay ka shaqaynta iyo sare u qaadidda xuquuqda aadanaha. Jawaar Maxamed waxa uu sanadihii dambe fadhigiisu ahaa dalka Mareykanka, waxa uu door weyn ka qaatay kacdoonkii dalka Itoobiya ka dhacay sanadkii 2016. Intii uu Mareykanka joogay waxa uu aasaasay warbaahin lagu magacaabo Oromia Media Network OMN. Jawaar, oo ay dalka Itoobiya ugu dambeysay sanadkii 2008 ka hor inta uusan ku soo laabanin, ayaa waxaa magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka uu ka hirgeliyey studio, halkaasoo warbaahinta OMN iyo baraha bulshada uga hadli jiray dhibaatooyin. Uu sheegay in dowladdii uu hoggaaminayay Haile Mariam Desalegn, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya, ay ku hayso dadka Oromada iyo guudaha, oo ay dalka Itoobiya ugu dambeysay sanadkii 2008 ka hor inta uusan ku soo laabanin, dalka Itoobiya ayaa waxa uu magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka uu ka hirgeliyey studio, halkaasoo warbaahinta OMN iyo baraha bulshada uga hadli jiray dhibaatooyin. Uu sheegay in dowladdii uu hoggaaminayay Haile Mariam Desalegn, waa ra'iisul wasaarihii Itoobiya ee Abiy ka horreeyay, ay ku hayso dadka Oromada iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Wuxuu ahaa shaqsigii aasaasay OMN oo afka Oromada ku bixi jirtay markii Daman Af-Xumaari lagu biiriyey. Waxa uu baraha bulshada iyo warbaahinta uga dhaqdhaqaaqi jiray xuquuqda dadka Oromada, isagoo hadba muuqaalo ama fariimo soo gudbin jiray warbaahinta OMN iyo baraha bulshada. Jawaar, akoonnada uu ku leeyahay baraha bulshada waxaa ku taxan kumanaan qof oo uu saameyn ku leeyahay.